assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta managa mudano halkani waa warbaahinta nolosha islaamka kuna soo dhawaada barnaamijka dhaqanka iyo hidaha oo aanu ka soo dheeganayno dhaqanyahan axmed faarax cali idaaja daawadayaal taariikh bulshadeeda soomaalida dadka daneeya siday ka warqabaan dhowaan ka hor waxay farduhu meel weyn kaga jireen nolosha soomaalidii reer guuraaga ahayd sangabaxdowa ama geenyacagale ninkii aan lahayni ragga kuma tirsanayn su-aasha kolka meeshan ku jirta oo marahayga ay dhallinyaradu jawaabta uga baahan tahay waxay tahay meekhaankaa sare maxaa fardaha gaadhsiiyeyo ay ku mutaysteen runtii jawaabta su-aasha waxaa si fudud loo garan karaa markii la ogaado howlihii kala duwanaa ee waayadaas ay bulshada ugu filaayeen kuwaasoo dhowr ahaa hase ahaatee dhaca geela iyo dhacsigiisu ay ugu weynaayeen waxay ahayd bulsho nolosheedu aada u adag tahay oo reer kastaaba uu ku qasbanaa jiritaankiisa inuu si walba ugu hawshoodo uguna halgamo markaas baa isku duulidda iyo isweerarka tololku ay joogto noqdeen ceebna ma ahayn in qolaba qolada ka taag daran ay col ku dhadhaarto oo dhammaan wixii xeryaha xoolo ugu jiray ay goor barqa ah kala meerto waxaase ceeb ahayd in geel la-aan layska noolaado dabadeedna cad iyo caana lagu diimee in cidda haysata laga soo moora duugaa bulshadaas ceeb lama ahayn dhabtiina dhaca xoolaha iyo duulaamadii lagu kala qaadi jiray wixii suuro gelinayay waxay ahaayeen fardihii fudfududaa ee dheereeyey awooddana u lahaa in habeen qura gudihii ay meelo fogfog isaga tallaabaan kumaankun faras oo aan kala dhicin ayaa jeeraan fogeyn geyiga soomaalida kob walba lagu arki jiray odayadii xilligaas ee aan soo gaadhnay siday noogu warrameenna waxaa loogu jeclaa nugaal iyo ximan fardihii ka dhalan jiray hebel weliba wuxuu ku taami jiray inuu yeesho faras fardaha kale baradheereeyey oo sangihii iyo geenyadii iska dhalay inta loo abtiriyey la garanaayo lana shirabay sidaa daraaddeed baa waxaa kolba soo ifbixi jiray neefneef xulad ah oo xawaare iyo xawliba lagu kuuyo la isku wada sheego kolkolna nin kale inta lagu damaaciyo uu naftiisa ku waayo aan haddaba barnaamijkan iyo kuwa xiga si kooban ugu soo qaado qaar ka mid ah taariikhda fardaha magacoodu dheeraaday aniga oo ku bilaabaya ashkirheeli baxdowgii la baxay ee dagaalyahankii dambaabi jiray ay dad isku seegeen farduhuse dagaal oo qura kuma qaybsanayne waxay geli jireen yaradka magtana waa lagu dari jiray ina hebel intaas oo geel ah iyo intaa oo farda ah ayaa laga bixiyey waxay ahayd dheeraad gabadha iyo reerka dhalayba ay ku faanaan marar baase waxaa dhici jirtay in nin gabadh doono in geel fara badan iyo fardaba uu ka bixiyo dabadeedna uu aabbaheed ku yidhaahdo faraskaaga hebel ah ama geenyadaada heblo ah haddii aadan yaradka ku soo darin gabadh aan kuu dhiso ha iga filin dhacdadaas oo kale waxay la soo gudboonaatay gabyaa raggii hore ka mid ahaayo cabdi muuse cali la odhan jiray gabadh buu doonay saawaa la siiyey kadib markuu yarad uga keenay geel iyo fardo tiradooda iyo tayadoodaba aan la qawadi karin hase ahaatee cabdi muuse gabadhii kuma u guulaysan waa loo diiday sababta hadduu toydayna waxaa loo sheegay inaanu reerka gabadh kala tegi doonin haddii ashkirheeli faraskiisa la yidhaahdo aanu soo raacin xoolihii uu hore u bixiyey cabdi muuse farasku aad buu ugu dheeraaye dhulkaa la wareegay shaw xoolihii uu bixiyey oo idil isaga ayuuba ka jeclaa markaas buu tallamay markaa buu isla hadlay gabadha iyo faraska ayuu meel maskaxdiisa ka mid a intuu soo wada joojiyey isgarabdhiga sidee buu ashkirheeli ku bixiyaa saw geela u xaraysan iyo fardaha u qoofalani markoodii horeba isaga dartii kuma ay imaan ma hadduusan ashkirheeli haysan buu rag duulay inta raaco haleelo iyo horweyn miidhan ka saami qaadan lahaa
maya maya ayuu isugu jawaabay isaga oo madaxa kolba dhan u ruxaya wuxuu dhulka jifeeyaba ugu dambeystii waxa ka goday in gabadha uu horo intuu ashkir heeli hori lahaa berri ka maalinna farda reero kale leeyihiin xeradooda uu uga dhex muuqan lahaa maalintaas buu tiri geeraarkii uu faraskaas ku diiday gabadha reeroodna uu kaga maarmay wuxuu yidhi gabadh heense wanaagsan iyo qurux laysku hagaajay hantii eebba u siiyeyo aqal weyn harsanaysa oo hodan aabba tiraahda haddii haatan la keeno huri waaye duqayga wiilal haayin uu duulay inaan hoosada jiifoon u habeenna tirshaa waa hal aanan jeclaynoo huri waaye duqayga haddaa heecali muusiyo rag kaloo aan hubaaba geela hawd iyo dooli yeelan hareeri ka foofay hadalkiisa hayaanoo huri waaye duqayga wuxuu ku soo gabagabeeyey ashkir heeli haddaan bixiyo muslimnimo isdaynay habaarka tolka dusha u ritay jidkii nebi ka leexday wiilashii dhaqaalihiisa iyo kuduulkiisa yaqiinna tashi iyo himilo wixii ay lahaayeen alla ilaahay ku baajiyey wuxuu yidhi haddaanse ashkir heeli hooyay cid idhaahdo muslin haybtii ma sheegto tol habaarkiina qaaday nebigiina haleeyey wiilashii hojintiisiyo haysadkiisa yaqiinna arrinkoodii habowshay cabdi muuse dhaartii uu ka dhabeeyey sida sheekadii ugu soo gaadhayna isaga iyo gabadhii way isa seegeen ashkir heeli ayayna isku seegeen daawadayaal barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhu maanta halka haynoo joogo waa inoo kan iyo ka xigaa haddii eebba idmo